waxaan shacabka soomaaliyeed meel kasta joogaanba aan doonayaa inaan maanta ku wargeliyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay maanta si weyn guul uga gaareen la wareegista deegaanka la yiraahdo masaajidka Ceelgaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka heer Shabeelle, halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha qawaarijta Al-Shabaab. Muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen qawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna kasoo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gabagabeeyey, waana guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanan ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegyo looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, marnabana kama daalayaan ciidamada shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hoyay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyaguna ku dhiirada in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorinay halkaasi kasii wadaan deegaanada kale dalkan ay sidaas oo kale shacabka ay u istaagaan inay iska kiciyaan cadowgaasi nolosha u diidan. Mahadsanidiin.